kusoo dhawaada warkii ofitsan aniguna waa yaan Xuseen Cabdi aan ku bilaabay madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti mudane Ismaaciil Umar Geele oo kamid ah musharaxiinta u tartamaya madaxtooyada waddanka Djibouti ayaa maanta kulan la yeeshay shaqaalaweynaha caafimaadka waddanka Djibouti Ahmed Maxamed Cabdikariin ayaa warbixintan soo diray kulankan oo madaxweynaha waddanka Djibouti mudane Ismaaciil Umar Geele uu la qaatay shaqaalaha ka shaqeeya dhinaca caafimaadka ayaa ka dhacay caasimadda waddanka Djibouti waxaana kulankaasi ka qayb galay dhaqaatiirta iyo howlwadeenada shaqaalaha dhinaca caafimaadka ka shaqeeya madaxweynaha waddanka Djibouti musharax xisbiga UNP mudane Ismaaciil Umar Geele ayaa shaqaalaha dhinaca caafimaadka ka shaqeeya kulankaasi uu la qaatay waxa uu kaga dhageystay baahida dhinaca caafimaadka ee ka jirta waddanka taasi oo u baahan in wax laga qabto kulankaasi ayaa musharax xisbiga UNP mudane Ismaaciil Umar Geele waxa uu shaqaalaha dhinaca caafimaadka u sharaxay waxyaabaha uu ka qabtay baahida dhinaca caafimaadka ee waddanka ka jirtay muddadii uu talada hayay hase yeeshee waxa uu sheegay inay jiraan waxyaabo badan oo u baahan in wax laga qabto sidoo kale musharax xisbiga aqlabiyadda madaxtooyada ee UNP ayaa kulankaasi wuxuu kaga jawaabay su'aalo ay weydiiyeen howlwadeenada dhinaca caafimaadku waxaan jecelnahay in dadka aad daweynaysaan aad u naxariisataan aad u dulqaadataan qof kolka ma aha qof caadiya ma aha waxbuu arkayaa waxbuu dareemayaa xanuun buu dareemayaa wuxuu doondoonayaa miciin buu doondoonayaa qof gargaaru doonaya hadal wanaagsan baa qolkul daweynaya gebiban waxaan sida iminka anugu idinka baryaya waxa weeye doorashadu halkeeda weeyaan laakiin shaqada aada haysaani qarankani waxbay u tahay wax weyn iyay u tahay inta oo sannadood dowladdu hay yaraatee wixii ay haysatay way idin siisay wayna idin siin doontaa haddii aad speciality samaynaysaan iyo haddii kalaba idinkana waxaa la idinka doonayaa u naxariistaa weye ta u horeysa iyo inaanad ka degdegin qofka buka aanad ka degdegin inaad u sabirtaan inaad u joogtaan waqtigay doona ha qaadato laakiin aqalkiinna inaad u hoyataan idinkii oo isleh shaqadaadii waad qabatay idinkoo isleh iyaan aniguna dardaaran ka dhiganayaa bisha sideedeedana waajib xaggiinaagu jiraay wasalaamu calaykum waraxmatullah Axmed Cabdikariin Maxamed Universal TV Djibouti madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti Ismaaciil Umar Geele ayaa ka qayb galay bandhig lagu soo bandhigayay boog cusub oo laga qoray taariikhda waddanka Djibouti kaasi uu qoray qoraaga la yiraahdo Shariif Awsaani Axmed Cabdikariin Maxamed ayaa warbixintan mar kale ino haya buuggan oo ah buug ka hadlaya taariikhda waddanka Djibouti ayaa maanta lagu soo bandhigay hoteelka Kambiski ee caasimadda Djibouti waxaana buuggani qoray qoraaga caanka ah ee Shariif Awsaani bandhiga buuggaasi ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti mudane Ismaaciil Umar Geele buuggan ayaa waxaa ku qoran macluumaad kala duwan oo ka hadlaya guud ahaan taariikhda waddanka Djibouti bandhiga buuggaasi ayaa waxaa ka qayb galay dadweyne iyo mas-uuliyiin kuwaasi oo si weyn u iibsanayay buuggaasi ka hadlaya taariikhda waddanka Djibouti madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti mudane Ismaaciil Umar Geele oo ka qaybgalka bandhiga buuggaasi kadib warbaahinta tafaasiil ka siiyay ahmiyadda buuggani leeyahay ayaa yiri ay kala baxeen iyo faa'iidada uu ay taariikhda qayb taariikhda waddankeena ayaa ku jirta waxaan rajaynayaa in ay dee akhristayaashu ay badan doonaan oo ay ka warrami doonaan waxa meesha ku qoran in ay waafaqsan tahay taariikhda iyo in kale waan raadinaynaa waan raadinaynaa dad yacnii hagaag u fahmi kara farta uu ama afka uu ku qoran yahay si ay soomaaliga sax ah ay u noqoto iyo ingiliishkana waan raadinaynaa insha allah Axmed Cabdikariin Maxamed Universal TV Djibouti gudoomiye ku xigeenka guddiga qabanqaabada u qaabilsan ololaha doorashada madaxweynaha Djibouti Ismaaciil Umar Geele ayaa ka warbixiyay natiijada ay ka filayaan doorashada waddanka Djibouti oo sida ay sheegeen ah taageero ka muuqata bulshada ay la kulmeen waxaana ay sheegeen in dad fara badan oo dadweynaha waddanka Djibouti ah ay muujiyeen sida ay u taageersan yihiin musharax madaxweyne Ismaaciil Umar Geele Axmed Cabdikariin Maxamed ayaa warkan soo diray
gudoomiye ku xigeenka gudiga ololaha doorashooyinka ee xisbiga UNB mudane Yuusuf Muuse Dawaale ayaa maanta ka warbixiyay halka ay marayso ololaha doorashada oo maraya maalintii 10aad gudoomiye ku xigeenku waxa uu sheegay in ololaha doorashadu ay u socdaan si wanaagsan gudiga qabanqaabinta campaignka madaxweyne Ismaaciil Umar Gelle oo ah musharaxeega si fiican buu socdaa si nabadaysan buu socdaa si xilkasnimo u socdaa si walaaltinimo ay ku dhahan tahay buu socdaa waxaan ku faraxsannahay in dadweynaha reer Jabuuti warshada rayidka gaar ahaan ay madaxweyne Ismaaciil Umar Gelle ka hadalbaday bishii November 1-deedii iyakana sanadkan ololaha campaignka madax ka ah wadana hirgelistiisa iyo nidaamintiisa iyo bulshada rayidka oo isku duuban ayaa ka qaybgalaysa meel kasta oo Ismaaciil Umar Gelle musharaxeegu tagay. Yuusuf Muuse Dawaale ayaa sheegay in natiijada ay ka filayaan doorashada madaxtinimada ee waddankan Jabuuti ay tahay isu soo baxyadii dadweyne ee dhacay maalmihii la soo dhaafay. Natiijadeedu waxay ka muuqataa dadka noo soo baxaya, dadkana sharfaya ee shacabweynaha Jabuuti, yar iyo weyn, erooliye aanu waxaa farxad noo ah in kolka uu musharaxeeguba dadka hor imaado in ay dad aanan filin oo baaxad weyn inay isku imanayaan bannaanka uu lagu qabanayo ambulance lagu dhoolitus lagu sameynayo ee uu musharaxeegu imanayo. Taasi waxay caddeynaysaa ama ka turjumaysaa in dadweynaha reer Jabuuti bulshada rayidka ha horeyse ay siisay kaalin buuxda ambulance taageero buuxda musharaxeega. Waxaa horta mahadle Ilaaha weyne waaxidka suurtageliyay in aan qabanqaabin karno in folka folkaas ay si fiican u dhacayso qayb wal oo ka tirsan bulshada rayidka ambulance dadka daneynaya si joogista amba doorashada Ismaaciil Umar Gelle inuu soo noqdo way si baaxad leh uga soo qayb galeen. Taasina waxay muujinaysaa in dadku niyad sami u qabaan tusaysana inuu 5 sanadood soo socdo musharaxeegu uu yahay musharaxii ugu habboonaa ee buuxin karaya ballamaha iyo wadatashigii laga sheekaystay inay hirgalaan. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti. Madaxweyne Ismaaciil Umar Gelle ahna musharax xisbiga midowga aqlabiyadda madaxtooyada ee EMB oo weli ku guda jira ololihiisa doorashada ayaa waxa uu maanta gelinkii dambe ololihiisa ka bilaabay degmada Raastiike ee magaalada Jabuuti. Degmadani oo ka mid ah xaafadaha qadiimiga ah ee magaalada Jabuuti ayaa waxay isugu soo baxay dadweyne aad u tiro badan oo ka kala yimi xaafadaha kala duwan ee magaalada Jabuuti. Dhammaan dadkani ayaa waxay ku labisnaayeen astaanta xisbiga midowga EMB waxayna ku dhawaaqayeen hadalla ay ku taageerayeen madaxweyne Ismaaciil Umar Gelle. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Umar Gelle oo khudbad dheer u jeediyay dadweynaha isugu soo baxay xaafadda Raastiika. Waddankeennu wuxuu marayaa marxalad xasaasiya, waxa uu marayaa meel aan isleenahay. Waxaa ku tallaabsateen horumarkii dabtiisii ama guntiisii ayaad istaagteen in aan helno ama aan hananno mustaqbal zaahira, mustaqbal waddankeenna oo dhan ka dhiga waddannada soo koraya safka hore ka galaan. Madaxeygii waa meel joognaba, markaa haddii la sheego ninka cinaasani wuxuu doonayaa yidhaahdo xaqiiqadu way taa way taallaa water waterbar karoon baa la yidhi. Waxa aan leenahay waddankeennu horey buu u socdaa. Waxa aan 15 sano aan ku soo qabannay wax muuqda weyn, cidna kama qarsoon. Haddii daacad loo yahay waddanka, haddii la doonayo wanaaggiisa, haddii la doonayo yacni horumarkiisa, barnaamijka aan dadweynaheenna aan u soo bandhignay
intii aan ku soo shaqaynay faa'iidada aan ka keennay cid walba way garanaysaa. Inta kun ee shaqo een abuurnayn waa la garanayaa, ma qarinayna, lamana qarin karo. Ninka doonay inuu qariyayna isaga yaqaan. Inta iskuul aan samaynna way muuqataa, inta aan jaamacada samaynna way muuqataa, inta aan dakhtarra samaynna way muuqataa. Halka inaan ka sii wadno, inaan dalka warshadayno, in aan dhallinteenna oo dhammaanteed ay nagu ajburi doonto marka aan halka aan gaarsiinayna aan joogno inaan shaqaale dibadda ka keeni doonno bicawnillaahi watawfiiqi. Dhinaca kale, markii ay munaasibaddaasi soo gabagabowday ayaanu waxaanu mikrofoonka la dhex qaadnay dadweynihiisu ku soo baxay maanta xaafadda Rastika, kuwaasi oo taageero weyn muujiyey madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Waxaan nahay dhalinyartiloodnanka, waxaan doonaynaa Ismaaciil Cumar Geele inuu mandaaga afaraad isagu ku guulaysto beriyo maataba waxa ku leenahay iyo shee aabbanoohay baan ku leenahay. Wax adiga kula midana ma jiro umayada wax qaaday siya lagaa qariiqiiqa naaraha hooyada khadraxaydna iyadaa ubadka maanta dhulka wada yaalay ee gaajadii wada laysay ee wada foosha xumaaya qaarna dhintay maanta iyadaa wada u samaysay iyadaa maanta dalka dadka soo wada saartay dumarkana meel u yeeshay hooyo waxaan ku leenaa maqumayada wax qaaday siya lagaa qariiqiiqa naaraha. Xamdaxaaj Oktoobar, telefishinka caalamiga ah Universal, magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud ayaa maanta gaadiidkuwa gurmadka degdega ku wareejiyey guddiga gurmadka abaaraha gaadiidkaasi oo ay bixisay wasaaradda maaliyadda Somaliland. Najiib Cabdiweli ayaa warbixintan inoo haya. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siraanyo ayaa maanta aqalka madaxtooyada ku guddoonsiiyey lix baabuur oo nooca loo yaqaano gurmadka degdega ambalaasyada guddiga taakulaynta abaaraha, waxaana munaasabadii gawaaridaasi lagu guddoonsiinaya guddiga taakulaynta abaaraha goobjoog ka ahaa xubno ka mid a golaha wasiirada xildhibaano ka socda labada gole ee guurta iyo wakiilada, waxaana ugu horeyn halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siraanyo oo ka warbixiyey gawaaridani iyo weliba wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse. farxad weyn bay ii tahay inaan maanta gaadiidka ku wareejiyo guddida abaaraha. Ilaahay naga kor qaado abaaraha iyo dhibaatooyinkaba ilaahay naga kor qaado, caafimaad iyo nabadqab iyo nabadgelyo iyo bashbashi barwaaqada ilaahay nagu keeno. Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta gaadiidka ku wareejiyo guddida abaaraha oo iyagana waan ugu mahadnaqayaa howlaha fiican ee qabteen guddida abaaruhu iyo walaa fiican ay qabanayaan iyo hawlaha ay wax ilaahay waxaan ka baryayay inuu kulligoodna caafimaad iyo wasaaradda maaliyadda iyo inta ka howlgashada oo dhan ilaahay meel fudaya hawsha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siraanyo isagoo dadaal badan ugu jira inuu gacan ka geysto isaga iyo dowladda hoggaanka u yahay iyo xukuumadduba masiibada abaaraha iyo raadka iyo saamaynta ay shacbiga ku yeelatay iyo xoolaha labadaba, waxa uu dadaalada uu sameeyey ee tirada badan ee gurmadka abaaraha ka mid ah inuu maantana guddidii abaaraha ku wareejinayo madaxweynuhu gaadiidkan caafimaadka oo qayb ka ah hore, iyadoo qayb ka midana hore loo wareejiyey wasiirka maaliyaddu xagga galbeedka, maantana gaadiidkan oo tiradooda lix ay tahay madaxweynuhu waxa uu ku wareejinayaa gurmadka abaaraha. Geesa kale waxaa isaguna halkaasi hadallo kooban oo mahadnaqa ka soo jeediyey guddoomiye ku-xigeenka guddiga taakulaynta abaaraha Sheekh Xasan Cabdisalaan oo madaxweynaha Soomaaliland uga mahadnaqay gawaaridan gurmadka degdega ah. Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland, anagoo mahadnaqaya deeqdaasi mas-uulnimo ee qarannimo ee muddakarka ah ee maanta runtii uu guddoonsiinayo guddiga taakulaynta abaaraha, isagoo runtii kule madaxweynuhu deedaa aan ku mataliya hoggaankiisa madaxnimo wasaaradda arrimaha wasaaradda maaliyadda unfe runtii inay door ku leedahay taakulaynta kuwa lamidka aba iyo guud ahaanba runtii golaha wasiirada inta ka joogtaba mahadnaqaasaa runtii iyagana u naqaya guddida taakulaynta abaarahana runtii kuleba waxaan leeyahay xilka ina saarani uu badan yahay, aadna u ballaaran yahay. Inkastoo marka cirka kor weegna maanta rajo weyn inu qabno iyo nur aad iyo aad u wanaagsan inu qabno, ilaahayna ka baryan ilaahay baarta inu soo astiro runtii itaal kasta inu leenahay iyo dadaal kasta inu samaynaba. Waxaad moodaa in aynu ku ogaano hal qodob oo ah inu taal daranahay oo cajsigeenu u ballaaran yahay,
وأي واحد نقوم شو صاحين ماشان نقينا سنة ودارنا شن بقول قيس قينو شن كل قيس بتشوجا ماشان سنة لو كنت نقف وجي واحد نقول شن بقول قف أنا قلت لنا إلهي بعدك حد يخسين كره إلهي بعدك محام كل هذا أي قاعدين يسوين أي كوكا فتو مكران اللي كان باور الجرم كدق دق قالوا يا قنام براسي ذا يا قبل حالك قادنا يا تاكل هذا لو في دنا يودد كأبارو هاي سامين تحوجن كياشنا يدنا هري وسارد دماري دعشان باور قدوسي سي ديجنا ذا بارو هاي كلفتن نجيب عبد الولي عبد الحس تلفزيون كعالمي يونيفرسال مقالة ده هرجيسا مركنا مقالة ده جروي وفود كلا دول وشيشيا هيا بريه عندن بكوسي قلقلة هي مقالة جروية حرون تبنتلان حل بريه عندن بهالكاسي وكوسونا رئيس الوزراء الصومالي عمر عبد الرشيد شرماركة وان ولسيد الله شجع يهشيز كما عندن بيسا كجارين ديد ماذا مدحونا بنتلان عبد الولي محمد علي ود قيب سجع فرنبع شن السياسة الصومالية وحاسينا موقتا كوبي راي حالينتا عرينتا سي وزيركا عرمها ديبادا يتوبيا او سوين لوغو سودوويي مقالادا قروي يدو الروميسان يهين يتوبيا يتهاي عدة وقودن بيسا اي سياسيين تا سوماليد وسيوان اكسانو مقلان عمر محمد سوماني ايا وربحانتا نكسو دري قروي magalada garow ee xarunta dawladda Puntland waxa 24 kiisa ay la soo dhaafay si weyn ugu soo qulqulayay wufood kala duwan oo beesha caalamka ka socota iyadoo xubnaha wafdiga imaanayay caasimada ay ka mid ahaayeen saaxiibada wadamada gobolka xubna wafdi maanta ka soo dagay garoonka diyaaradaha Kanoka ee magalada garow waxa ka mid aha wasiirka arrimaha dibadda Ethiopia wakiilka ergaga gaarka ee qaramada midoobay u qabilsan arrimaha Soomaaliya wakiilka midowga Yurub ee Soomaaliya xukayaha guud ee urur goboleedka Iigaad dinjireyaasha dawladaha Turkiga Talyaaniga Imaaraadka Carabta iyo xubna kamida wadamada gobolka ee saaxiibada dawla ah dawladda Puntland madaxweyne Cabdulle Maxamed Cali xubna ka tirsan golaha wasiirada saraakiisha ciidamada ayaa ku sugnaa xarunta garoonka diyaaradaha Kanoka ee Garowe halkaas oo ay si weyn ugu soo dhaweynayeen xubnaha wufooda kala duwan ee beesha caalamka kuwaas oo soo gaaray magaalada Garowe wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya Umar Cabdirashid Cali Sharma arka oo isna ku sugan madaxtooyada magaalada Garowe ayaa soo dhaweynta wafdigan ka qayb qaadanayay iyadoo halkaas ay isku gacan qaadayeen xubnaha wufooda beesha caalamka ee maanta soo gaadhay magaalada Garowe hayeeshee ujeedka ugu muhiimsan ee wufoodan ay ku yimaadeen magaalada Garowe waxaa lagu sheegay inay tahay mid la doonayo sidii ay goobjoog uga noqon lahaayeen wada xajoodka dawladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland uga socda magaalada Garowe shirarka la gargaara oo xubnahan ay ku leeyihiin madaxtooyada Garowe waxay madaxda Puntland dawladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka ay ka wada hadlayaan habka lagu gaari karo doorasho ka dhacdo dalka Soomaaliya dabayaaqada sanadkan 2016 isla markaana la meestir laha asaasiyadkii lagu gaari laha heerkaasi gudahan shirarkan kala gargaarka ah ee isla markaana noqonaya kuwa saddex geesooda madaxtooyada garowna uga soconaya Puntland federaalka iyo beesha caalamka waxay u eg yihiin kuwa lagu kala durugsan yahay iyadoo Puntland nidaamka habka wax qaybsiga beelaha ee 4.5 ay tahay mid ay ka hortimid gabi ahaanba iyadoo sheegtay inay u aragto nidaamkaasi mid aan u cuntami karin Soomaali inteeda kale warbaahinta magaalada Garowe ayaa dibadda ka joogta shirarkaasi walow la xirayo warar hoose oo sheegaya in Puntland ay qaadatay nidaamka habka wax qaybsiga beelaha ee 4.5 balse shuruud adag ay ku xirtay qaadashada nidaamkaasi inkastoo aysan jirin wax xaqiijin kara nidaamkaasi iyo qodobada Puntland shuruudda adag ay ku xirtay hadaba xarunta wasaaradda caafimaadka Puntland ee magaalada Garowe oo maanta lagu balansanaa in shir ku saabsan arrimaha 4.5 uu ka furmo isla markaana ay ka qaybgeli lahaayeen dawladda federaalka Soomaaliya Puntland iyo beesha caalamka ayaa dib u dhac ku yimid kadib markii madaxda Puntland ay ka biyadiideen war qoraal oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud macda meesha ay arinta ku dambeyn doonto hay'ad Garowe waxa wali ku sugan wufooda beesha caalamka dawladda Federaalka Soomaaliya iyo Puntland oo marti loo yahay Umar Soomane Universal TV Garowe waxa maanta magaalada Baladweyne si rasmi ah uga furmay shir weyn dib u heshiisiineed oo ay hormuud ka yihiin odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan kaasi oo horey u cilaamiyay Ugaas Xasan Ugaas Qaliif Ugaas Roble shirkan ayaa waxa lagu baaqay inay ka soo qayb gali karaan cid kasta oo aqoon u leh habka dib u heshiisiinta loo maro isla markaana daacad ka ah in ay ummadu heshiiso Maxamed Cismaan Makaran ayaa warbixintan ka soo diray Baladweyne
shirkan dib u heshiisiinta ee maanta ka furmay magaalada Baladweyne ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka qayb galay duubab dhaqameedyo waxgarad haween culimaadiin iyo mudanayaal ka tirsan baarlamaanka dawladda Soomaaliya iyo duubabkii dhaqanka ee soo qaban qaabiyay ugu horeen waxaa shirkan dib u heshiisiinta ka hadlay ugaas Xasan ugaas Khaliif oo faahfaahin ka bixiyay ujeedka shirkan maanta loo soo qaban qaabiyay iyo waxa laga damacsan yahay waxaan ku dhawaaqaynaa in maanta ay bisha saddex tahay إنان فرني شركي دبوشي سينتا إيه كتلنتا آيها هيران أنقو جيددان دعي تحي إنان هري أسي سعن دونو وآن أقدب دونو قبلتا كلا دالكا qaar kamida doobka dhaqanka ee kulanka ka qayb galay ayaa iyagana dhinac ooda si weyn u soo dhaweeyay waxana ay sheegeen inay si weyn ugu faraxsan yihiin in shirka dabeeshiisinta maanta Baladweyne laga furo waxaan leenahay cid wariba oo aqli iyo cilmi u saaxiba oo dabeeshiisinta khibrad u leh yacni in sida wax loo wado heeb kasta ay ka soo jeeda waan soo dhaweynayna in dabeeshiisinta si tabaca u bilowna oo dadku walaaloobo oo gool wanaagsan in la dhigo oo dadku wada hadlaan oo heshiiyaan ayaa qasbkeedu yahay midda keliya inaan ku daro aan rabo waxa weeye haddee waqti kulaa lagu jiraa mudanayaal ka tirsan baarlamaanka dawladda Soomaaliya oo goobjoog ka ahaa shirka dib u heshiisiinta ee maanta ka furmay magaalada Baladweyne ayaa iyagana dhinacooda ka hadlay annaga waxaan geed dheer iyo geed gaaban u fuulaynaa inay ummadan nabad hesho ummadan inay kala dambeyn hesho ummadan inay xaquuqdooda hesho ayaan ka shaqaynaynaa waan ku garab taagannahay ogaasiyadeena annaga haddii aanahay xildhibaanada waxaan ku hadlaynaa codka dhammaan xildhibaanada gobolka Hiiraan iyo gobolka iyo xildhibaanada dawladda federaalka oo dhan taa markaan leenahay hadalkeenna wuxuu u socdaa waxna diidan ma jiro xildhibaanadoo dhanna raalliyay ka yihiin arrintan meeshaan ka furantay shirkan dib u heshiisiinta ee maanta laga furay magaalada Baladweyne ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli dhowaan dawladda Soomaaliya iyo duubab dhaqameedyada maanta shirka fura ay ku kala aragti duwanaayeen habka loo marayo nidaamka maamulo samaynta gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe maxamed cusmaan wakaraan universal tv Baladweyne guddi isugu jira qaybaha bulshada oo saake ka dhoofay caasimadda muqdisho ayaa gaaray magaalada hargeysa weyn halkaasi oo si diiran ay ugu soo dhaweeyeen guddiga gurmadka abaaraha Soomaaliland oo ka mahadceliyay socdaalka odayaasha Muqtar Ismaaciil Cali ayaa warbixintan inoo haya wafdigan ka soo degay maanta garoonka diyaaradaha ee ciyaal ee magaalada hargeysa ayaa ka koobnaa hoggaanka dhaqanka culimaauddiin ganacsato iyo haween waxaana ku soo dhaweeyey garoonka guddiga heer qaran ee abaaraha ee Soomaaliland waxaana ugu horeyn halkaas ka hadlay wasiirka diinta iyo oqafta Soomaaliland Sheikh Khalil Cabdullaahi Axmed waxaana halkaas ka jeediyay hadal xambaarsan soo dhaweyn waxa sidoo kale isaguna halkaas ka hadlay Sheikh Xasan Cabsalaan oo ka mid ah guddiga waxaana ku soo dhaweeyey waftigan ka soo kicitimay magaalada Muqdisho magaalada Hargeysa walaalayaal halka waxaan ku soo dhaweeyaynaa maanta wafti ballaaran oo baaxad leh oo ka socda walaalaheena aan isku dhaqanka nahay isku diinta nahay isku dareenka nahay ee Soomaaliya iyo oo ka kooban madaxda ee dhaqanka mas'uuliyiinta ganacsiga iyo culimada diinka qayaha leh oo ay ku jiraan haween runtii ka damqaday sidoo kale baahida ka jirta dadka ay abaaruhu naafeeyeen ee Soomaaliland waxay tahay maalin taariikhi ah wa maalin runtii baaldahaba ku qoran Ilaahay agtiisa subxaanahu wa ta'aala ku qoran ee dareenka ummada Soomaaliyeed ee magaca Soomaaliyeed wadaagta dhaqanka Soomaaliyeed wadaagta ku qoran waa dareen walaaltinimo oo runtii halkan aanu mahad ballaaran oo weyn ta Ilaahay ba horeeyse waftiga qiimaha badan leh ee halkan jooga dhamaantoodba culimada ganacsatada haweenka waxaan ku soo dhaweynayaa anigoo ku hadlaya afka guddida heer qaran ee taakulanta abaaraha ee uu magacaabay bishii February 13-keedii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud waxaan leeyahay walaalayaal aad baad u mahadsantihiin
حيقولنا دنكو قهلك أسيك هذا نبضون محمد حسن حاد يا شيخ نور بارود قرحن وحاني كم هذنا قن سد ولا تني مضى إلو جسد ويجي مجال ذهر جيسا إن ولا ليال سد وينتين يفرفعوني دين يدرين كنا وراكسن وكمات علني نمر كهري إن أنا وحان هاي سد عدوك تيم ب وفدي ساكة خصوبة هاي مجال ذا مقدسة أو كقابن بلشة قريبة دخل الدوين سيده هجامياش رقنكا علماء الدينكا كان عصتدا هوانكا إن دمان أدو قدتو سوسايتكا قيبي سكر دونا إن درين كان يقول حكم توحوها إن أني سو قارنو وحاقو يولا الليال إن مرك أهو الرئيس إلهي من قعمه وتاقينا إنو أبارتين أقا قادو أساقو أمباين أقا قادو كرعوليس كان يدباتا يوحن dad kan waa isku jismi kaliya inagoo muslimiin oo dadkii ah nabiga uu yiraahdo alayhi salaatu wa salaam mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'adufihim ka mathalil jasad al wahid idha ishtaka minhu udwun tadaa'a lahu sa'irul jasad bi sahri wal humma inagoo dadkii sida uu nabigeenu ku sifeeyay alayhi salaatu wa salaam hadana waxaan la qarin karin waxaan nahay dad walaala oo Soomaali ah ayaan nahay isku jismi isku dhig ah ayaan nahay مختار اسماعيل علي تلفزيون كي يونيفرسال هرجيسا مدحوينا كحجان كا سوبالي لان عبد الرحمن سيلعي ايا ديق لوغو تلقالي لا فركون او قويس او راشينا وحو غارسيي ديقان كا لوغهايا قبل كا اوضل وريها نهال كا سير نغسو ورما ايا وربحان تلنو صدري قدقة تاكولين تاباراها اي سوماالي لان ايا هايدا داركت ايد ايا وحاي سيوة دا تيرا وغوري تيان ديق راشينا اوردان ان لغو قوديو افر كن او قويس او اهداد كي عباروهو ساميينا مدعويني كوحيقين كالسومالي لان مناسبة دي لغوري تيان ديق دا راشينا ايا وحا كسو قيب غلي قدقة عبارها ايا وليبها مامول كهاي دا داركت ايد وغورينا وحال كاسي كهال لي شيخ حسن عبد السلام او اه قدوم يكو حيقين كا قدقة تاكولين تاباراها سومالي لان ايا وليبها حسن احمد شيخ محمد او اه هايدا مامولها داركت ايد تراشيك هالكان مكتاقن وحويان وحقيب كيا هاي أفر كون بقولي لحظن قويس راشن أه وتقي دونا قوب تاسي برنا يوسو حكتا لوك هايو قلبي هدنا يقو حكتو قارسة سوما لالا قارسة قارسة يقو حكتا يقو حكتا ها سادق مدوم بيقا حشي قدهام راشن أفر تكون لي بقولي لحظن أيو تقي دونا راشيك هاسي حكا كوبان دون كوبان يا هاي كون قويس قدي ذا هير قبل إتاكولين تعبارها قبل كأوضل با بحنيسة وقبل قابسي وقارن كل جو الري دجان كا لبكون نواح بحسي هاي أدم جمعت عان مباشر كن بقولي لحد أن نواح بحنيسة قدي إتاكولين تعبارها هير قرن سأسرع شو كوبية هاي شنكني ورشين كي أنا قلت لك اللي جدا ما أنت أنا صعني وقويجا ده اللي هذا wuxuu ka koobnaan doonaa anagu inta aanu gacanta ku hayno anagu aanu maamulkeeda iyo hawsheeda aanu leenahay 2000 qoys ayaa nagu tala galay raashinkii aad arkayse daraad ee ka koobnaa 6 item waana gacantii labaad ma aha midii ugu dambeysay insha Allah taala way sii socon doontaa taakuleynta iyo maxaan ku raadaa gurmadka aan bixinayno ama jamciyadda culun bashir bixinayso inta ay mushaakilkii dhibaatooyada iyo aasaarta abaarta ay sii jirta baahdii aan ilaahdo waxa ka sii horeeyay biyo aan ku qaybinay aaga farawayne iyo maxaan ku raahdaa in salaxley iyo balgubadle ayaa ka sii horeeyay gabagabadii munaasabadaasi ay gudiga taakuleynta iyo waliba director aid hay'adaasi ay sida wadajirka ugu wareejinayeen deeqda raashinka ayaa waxa soo gunaanaday madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici waa degmada Luqeyo imi wax ku wajahan yahay raashinkani waxaan ka faa'iideysan doonaa dadkii awlba deganaa degmada iyo intii culayska kula soo biirtay ee markii hore daaqa u soo doonatay imi kana abaad ku daba dheeraatay kuna noqon kari waayay runtii deganada ka yimaadeen abaartii darteed oo waxba iska bedelin ayuu u soo daa raashinkani waxaan rajaynayaa in maarta ay qaboojiso ama baahida culayska halka taalay ay wax badan ka tari doonto insha Allah inta ay ka badan dowladay mas'uuliyadda Ilaahay noo saaray qaranka iyo kaba tahay iyaga iyo cidii ka iyo dhulka kale dhibaatay sabab waa loo dadaal doonaa insha Allah Ilaahay waxan ka bari doonaa Ilaahay naga soo furto abaarta
وما ترحمات دقد قالوا هلا هذه يد بدمع سنتين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام. مدني عشاء. عبد الرشيد عبد الوهاب حسين تي في يونيفرسال مقالة دهر قيسة. وحا مانتا مقالة ده مقدشو لغو على مساري بقر عبد الله قيدي شدور وكمي ده دوبابكا بيلها الصوماليات كاسيو بلانقا ده إنو كشقين دورا من نمادة ومادة الصومالي ده زكريا محمود يا وربحنتان إنو هيا حفلة ده لغو على مساري عبد الله قيدي شدور وأهميد كمي ده بيلها الصوماليات وحانا مناسبة ده على مسارك كسوقي بقلاي حلبانة كترسن برلمان كصوماليا نبدونا أغاسي يقيبه كلدوان بلشدا وحانا قد بدا كلدوان كجيدية مسؤولين تي كسوقي بقشاي كواو انت بدن كهالي تاريخ ده يوحقبت كعبد الله قيدي شدور وحانا لانبا بقر عبد الله يو إنا صحبت وهو تفريسا صوماليا ماشي قد بيسو أمو من الإلاغ marka qofar aan siyaasad lahayn oo nala ka dib duufaya ayaa nafta lagu dhibay hortaada kadib waa laga helay Abdullahi geedi inta noor yahay aan bedelkiisa waa lagu bal bedel ka baa soo noor laakiin hadaw dhaw soo noqon tahay weeyeen ninka weeyeen baa ugu register oo ka roogsaday waxa ridaaya harbiyoodayni hadaw hadaw dhinto qofka laba sifo ayuu hogaamiye ku noqdaa inuu leeyahay dadnimo oo asiga u dhashay iyo karti amba inuu leeyahay taariikh oo hogaaminimo ah labadiina waa leeyahay cabdullaahi asigana u dhashay taariikhna uu leeyahay oo hogaaminta dhaqanka ah labada sifana waa ku sifaysan yahay oo anagu mahadcelinayna oo anagu hambalyeynayna gabagabadii munaasabadda ayaa madasha waxaa ka hadlay cabdullaahi geedi shadoor oo loo caleemsaaray boqorka mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed waxaan idiin sheegayaa xukunka eebba iska leh waxaan se idin kaga mahadcelinayaa soo jeedinta iyo garabgelidda iyo ummadda eedoo isku midka iyo jawaabta i siisay boqorkiiba boqol anuga mahadnaqaa ilaahay idankiisa taas waxaan ku sinayaa mahadnaqa aan ku sinayaa haddii alla indo midda labaad oo ku darsahayo waa ballanqaad إلها وحبلا قاضي كرا لكن وحان جاء لها الشيقة وحان أنو الشيقة هي حد الله إبو وذا جيرك الصومالية إن أن جاء لها وذا جيرك مسلم ودم إن أن جاء لها وذا جيرك قرابة ودم إن أن جاء لها وذا جيرك يحقق الإسلام إلى الديس إن أن جاء لها انت ساندين بلغ هذا مهلي يشجره نوبها زكريا محمود نوفيزل تي في مقدشو مقالة غارسة حرونتا قبل كوقوي بريه الصومالي دا وحا لغو قبطي أرد غارة يطبان كيلومتر أو لغو حصوصا يو أردي دي بيشن أو كالساند كي هوري لغو قمادي يغو ديغان يغودها جامعة دا مقالة غارسة تاسي أو حانون بادن كوريبتي غودهان دادك صومالياد غارهان دادك صومالياد كنو القبل كوقوي بري سمسم عبدكرين يا وربحنتر نو هيسا labada bisha afraad waa maalin ku weyn dadka gobolka Waqooyi Bari gaar ahaan kuwa countygani Garissa waa maalintii la galay jaamacadda ku taala magaalada Garissa taas ay ku dhinteen caruur ka badan 400 cunug maanta ayaa lagu qabtay Garissa marathon kulan loogu magacdaray kaasoo lagu xasuusanayay geeridii caruurtii ku dhimatay jaamacadda ayagoo wax baranaya kulankani oo la ordayay 10 km ayaa waxaa ka qayb galay orodka dhalinyaro culimo oo diin iyo siyaasiyiin مشموع آدم برادو عالي يقفنها ايا كمد اها عددكي كهضوي آن سمينو تالا لوقو ريم مدعيه ارديداس ايا سيكيورتيغاس و اي نقطو حسوس او تاريخ او جوكتو قرن لغا دم ايمان دونا سفا اي كوغا دان ميدا كاوحان تعزيو درني مرلبات والدكي ايا ددكي ارديداس ايا كيغير يدوين waxaan leenahay waa inii aan hadii la rabo in la la dagaalamo arigaasada iyo
wax ka oo nabadgelyo dib u keenayo inay ummada isku duubnaato inay mid noqoto inay dawladda iyo shacabka ay la shaqeeyaan taasna hadda way caddaatay taqriiban ilaa Garissa University atta ka bacdi wali lama arkin inay qisooyin khatar ah kama dhicin waddanka marka waxaan leenahay maan waxaan martino safiirka u jooga waddanka Kenya dalka Soomaaliya walaalkaanaga Gamaal iyo gobanaga magaalada sanad guurahaas ka soo wareegay maalinkii meeshan lagu laayay caruurta faraha badan ardayda jaamacadda Hayto Garissa University anigu aad uga xun marka waa xasuusta waxaan ku xasuusanaynaa arday sare laayay oo aan ka xunnahay sida aan hore u sheegnay waxaan leenahay arrintaas oo kale inaysan ka dhicin countigeenna iyo waddankeennaba ayaan arrintan maanta u sameynaynaa munaasabadan taalahan meesha aan ku sameynay oo hadda aan fuulay oo maanta aan shaaca ka qaadanayna waxa weeyaan waa taala oo baaqanayo sidoo kale waxaa ka soo qayb galay safiirka u fadhiya dalka Soomaaliya waddankani Kenya Jamaal Xasan waxana uu sheegay inuu ka xun yahay dhibaatadii soo gaartay Kenyaanka si soo nabatay dhibba loo soo furay waxaan ku dhiirigelinaynaa qof walba deegaanka dadka soomaalida soomaalida ahayn ciddii kari karta inay jaamacadda timaado oo tusto shabaab inaan jaamacaddan xirman jaamacaddan xiri kar annaguna waa garab taagana walaalahan waxaanu aada u danaynaynaa oo jecelnahay inaan ka shaqeyno oo hadda ku wada jirna sidii xadka Kenya iyo Soomaaliya shabaabku ay inta badan amni darro ka sameeyaan sidii aan uga shaqeyn lahayn amni darrada wax uga qaban lahayn kastay ahaato weerarkii al-shabaab ay ku qaadeen jaamacadda ka hor Garissa waxay ahayd goobta ugu ammaanka badan East Africa balse haatan waxay u muuqataa inay dib u soo noqotay Kenyaanka ayaa ismarxabaynayay xalfad dari ayagoo sheegay in ay halmida yihiin Samsam Cabdikariin Universal TV Garissa xaflad lagu taageerayay gudoomiyaha cusub ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waqooyiga magaalada London Maxamed Cali Diini ayaa lagu qabtay magaalada London waxana ka qayb galay mas'uuliyiin ka socotay jaaliyadda guud ee Soomaaliyeed ee waddankan Britain Cabdirashid Maxamed Nuur ayaa warbixintan inoo diyaariyay ujeedka munaasabadan ayaa ahayd mid lagu caleemaysaarayay ama lagu magacaabayay wakiilka jaaliyadda UK ee waqooyiga London Maxamed Cali Diini xafladan ayaa waxaa soo qaban qaabiyay jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK waxaana ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee jaaliyadda dadkii halkaas ka hadlay oo isku jiray qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka hadlay taariikhda gudoomiyaha cusub ee waqooyiga London iyo waliba kaalinta bulshada ugu jiray inta uu ku sugnaa waddanka UK intii xafladda ay socotay ayaa waxaa sidoo kale shahaado sharaf la gudoosiyay qaar ka mid ah shakhsiyaadka jaaliyadda ay u garteen inay mudan yihiin jaaliyaddani waa jaaliyad ay runtii u midaysan tahay kumidoweyna run ahaantii Soomaalida oo idin meel kasta joogaan supports ka aasiiseen aad baan u soo dhaweynayaa waana mahadsantihiin kulligii walaalayaal saad u ogtihiinba annaga haddaan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed had iyo jeer waxaan u istaagnaa oon raadinaa annagoo hal ah annagoo midaysan annagoo dan walba aan waddankan Ingiriiska aan joogno annagoo xuquuqdeena midnimo ku heli karno inaan mid ahaano ayaan u istaagnay la iskama magacaabin maxamed laakiin wada tashi dheer ayaa ka horreeyay xafladan oo loogu kuur galayay qofka ku haboon isla markaasna ka bixi kara xilkaas maxamed cali diini muddo dheer ayuu u soo adeegayay jaaliyadda waana nin maaragtay ilaa soomaaliya dabcan soo shaqeynaya haday noqoto waxbarashada iyo haday noqoto xilal kale master diini xaafadatan uu mas'uul idinkaga yahay dhinaca jaaliyadda haday noqoto dhinaca ilmaha wixii ku dhiban haday noqoto housingka any problem about oo waddankan ku saabsan ani gacan baan siinayaa wuxuu igu soo baxdo waxaan rajaynayaa maarkino inuu hilkan qaaday inuu kula qaado ilaahay diini isagoo gudoomiye ahayn oo soomaali saacadda jiri aqoon fiican u leeyahay wax badan buu u taray meel badan buu ka qabtay oo shaqo Edmonton jaaliyaddu waa la caleemaysaaray waana dhammaatay ma aha xaajadu shaqaal la iska rabaa ilmaha la qaadanayo kuwa gaal sharaha ku jira kuwa sharciga cariiriga uga jiro kuwa lagu haysto Soomaali maba ihidba waxaasoo dhan waxaa la rabaa jaaliyaduhu inay ka howlgalaan waxaa idiin sheegayaa oo jaaliyadda UK waa guuleysatay tadib gudahaana waxba ka qaban kartaan gudoomiye jaaliye waa garab taagan yahay qaalina waa mahadsan tahay aadan ugu faraxsanahay diini
نن الضو معلن هاجري نوحوا عيب ما بكينا يبا لكن هدي اللي يري معلن وهاجري آذن أوفر حسنا نن معلن دو هاجري سدتك وحلو وشي غوية غانا وحنا من سنة هي نن صومالية أو كرتيلة إنو ياي وحنا من سنة هي نن هوش اللوح لساري كسر دلالة هي إنو ياي بارلولا يسلام الله إنان كسو شقيني حتى سود ويستي إنان كسو سميني جاليت سيان وكلاه inaan ka soo sameeyay yemelaha kalena aan fursad u helin laakiin taasi waxay soo dhaweeyneysaa umada Soomaaliyeed meel alla meeshay joogto waxay isku keenaysaa waa midnimo Soomaaliyeed ee gudoomiyaha cusub ee diini oo aad halkan caawa ku caleema saaraysan taageero buuxda iyo inuu yahay inuu qalma ayaan muxuu ahaayay halkan ka xusaya waxaan leeyahay jaaliyada Soomaaliyeed inta joogta iyo inta maqanba qaabka ay hadda wax u socdaan ayaa wax lagu qaban karaa waa ku mahadsan yihiin intii aqoon iyo way aragnimo iyo dhaqan intaba nagu taageertay inay munaasabadatan suurtagasho oo suurtagasho waa ku mahadsan tiin wax kasta waxay leeyeen hadaf jaaliyadan hadafkeedu waxay tahay in aan bulshada Soomaaliyeed horumar u sameeyno maadaama aan jaaliyadan mas'uuliyadeeda qaadnay tan ugu horeeyso oo bulshada looga baahan yahay waxa weeyaan in aan horumar ku sameeyno dhalinyarada dadka waaweyn iyo hooyooyinkaba taas marka ma ahan inaan anigu sameynayo kaligay haddaan inaga helin kaalmo iyo wada shaqeyn wax shaqeynaya ma jiraan laakiin markaan wada shaqeyno meel ayaan gaari karnaa waan ku faraxsanahay inaad caawin doontiin aad ayaan inagu kalsoonahay cabdirashiid maxamed nuur cabdirashiid universal tv London madaxweynaha maamulka galmudug abdulkareem xuseen guuleed ayaa ugu baaqay maamulka puntland inay joojiyaan hadallada naciibka abuuri kara ee kala saaraya bulshada soomaalida waxana uu sheegay inaysan fiicnayn in dadka soomaaliyeed ee deegaan ahaan ka soo jeeda koonfurta soomaaliya lagu tilmaamo inay halis ku yihiin amaanka puntland ama ay isdiiwaan galiyaan maxamed maxamuud oo aadan ayaa warbixintan ino haya madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug abdulkareem xuseen guuleed oo warfidiyeenka kula hadlay magaalada cadaado ayaa maamulka puntland ugu baaqay in dadka ka soo jeeda koonfurta soomaaliya aan lagu eedeynin falalka al-shabaabnimo isla markaana aan lagu xadgudbin abdulkareem xuseen guuleed ayaa sheegay in al-shabaab aysan ka soo jeedin heyb gooni ah hase yeeshee ay yihiin dad is-aruursaday kuwaas oo dhibaato ka wada dalka deegaan gaar ah oo soomaali ka mid ah sida koonfurta soomaaliya oo kale dadka degan aan la dhihin ayagaa shabaab ama shabaabnimada ayagaa wato ama waqooyiga soomaaliya dadka ha wato ama bartamaha soomaaliya ha wato taasi waa waxa ay rabaan shabaab inay anaga dhexdanada colaad iyo ma aragtay dhibaato ay dhex dhigaan marka runtii arrinta ayada ah guud ahaanteena ma fiicna marka walaalaheen reer puntland waxaan dhihi lahaa iyadoo runtii dhib ka dhacay uu yahay dhib dhammaanteen lagu wada dhacay laakiin haddana dadkaas walaalaheena ma aragtay sida gaarka ah laga yaabo in dadka waxmagaradka ay farta ugu fiiqaan inaan aad iyo aad uga taxadarno ugana digtoonaan dhinaca kale madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug ayaa waxa uu ka hadlay barakicin maalmahani ka taagnay deegaanada ka xandhaala iyo dacdheer oo ku yaala xadka etoobiya iyo soomaaliya wuxuuna ugu baaqay dowlad deegaanka soomaalida in ay ka shaqeeyaan daris wanaaga maalmahan deegaano ka mid ah xuduudda u dhexaysa soomaaliya iyo etoobiya deegaano ka mid ah oo kaxmeel ila kaxandhaale iyo dacdheer ayaa runtii waxaa ka socday falal aan runtii u fiicnayn darisnimada labada dal ee soomaaliya iyo etoobiya guud ahaan iyo gaar ahaan galmudug iyo kininka shanaad aan u fiicnayn maxaa yeelay dadka soomaalida ah iyo dadka labada shacabba waa dad mar walba isku baahan waa dad xagga iyo xaggaba reer guuro ah oo laga yaabo inay xagga iyo xaggaba isugu gudbaan magaalooyinkaasna waa magaalooyin xuduudaha iyo eriyadooda ku yaala magaalooyin badan oo noocaasna waa jiraan marka waxaan runtii maalmahan jiray dhacdooyin aan na farax gelinaynin oo dad tuulooyinkaas iyo magaalooyinkaas xuduudda degan runtii lagu dhibaateeyey laguna soo barakiciyey arrintaasoo runtii keeni karta nacayb labada shacab iyo labada ummadood ka dhex abuurmi kara keeni karta aanan u fiicnayn darisnimada iyo wada noolaashaha guud ahaan labada dal iyo gaar ahaan labada maamul ee galmudug iyo kininka shanaad aan u fiicnayn marka sidaa daraaddeed waxaan soo jeedin lahaa
usoo jeedin lahaa guud ahaan dowladda Itoobiya gaar ahaan dowladda dhexe iyo maamulka goboleedka deegaaneedka Soomaaliyeed ee Kiniinka Shanaad in aan ka wada shaqeyno una wada istaagno wixii ku saabsan xuduudda labada dal iyo xuduudda labada maamul intaba. Maxamed Maxamuud oo Waadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado. Hay'adda la yiraahdo ADESO ayaa qalab loogu talagalay qodashada beeraha. Waxay ku wareejisay dad beeraley ah oo ku nool gobolka Mudug. Waxaana qalabkaasi la sheegay in dadkaasi uu ka caawin doono qodashada beeraha xilli roobaadka iyo sidoo kale kuwa lagu dhiirigelinayo dadka deegaankaasi ku nool oo bilaabay inay beeraha tabcadaan iyadoo ceelasha ay ku waraabiyaan. Liban Cajiib Xaaji ayaa warbixintan soo diray. xilli beerleyda ku dhaqan deegaanada Galmudug ay ka cabinayeen qalab la'aan xoogan iyo halista abuurka ayaa markii ugu horeysay mas-uuliyiinta wasaaradda xanaanada xoolaha beeraha waraabka dowlad goboleedka Galmudug iyo hay'adda ADESO iskaashan iyo waxay qalab beereed iyo abuur ay gaarsiiyeen beerleyda ku dhaqan deegaanada Wasil Xirdhagax leh Bacad Weyn iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Mudug kuwaas oo sanadihii ugu dambeeyay laga dareemayay koboc dhinaca wax soo saarka beeraha. beerleyda loo qaybiyey qalabkii abuurka ayaa si weyn u soo dhaweeyay iyagoona Galmudug iyo hay'adda ADESO ugu mahadceliyay sida markasta ay u garab taagan yihiin beerleyda reer Galmudug. waxaana sidoo kale xilligan hay'adda ADESO ay biyo xireen ay ka wadaa deegaanka Xirdhagaxleeya gobolka Mudug. munaasabadda lagu qaybinayay qalabkan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo waraabka dowlad goboleedka Galmudug agaasimaha waaxda beeraha iyo waraabka iyo mas-uuliyiinta hay'adda ADESO. mid ka mid a dadkii ka faa'iidaystay qalabkani ayaa ka sheekeeyey. dan yar baan ahay maan bixi karo macnaha kabarta iyo waxa isdiidahaya iyo meesha waxqabadkeeda isdiidahaya laanin waxaan rabnay masakiin oo baahanay sidaas darteeda hay-addu ay intaan igu caawisay afarta bilood ka faa'iidaysigaana ay yahayaan shaahba kuu siinayna maasha allah waxaan isleeyahay sanadka hore intaa ahaan waa sii saddex laab ta laban laab maxaa waa saddex laab. cabduqaadir xasan warsame oo ka socday ADESO ayaa xusay. waxaan rabaa si cad inaan u sheego alaabtaas shay kasta waa lagu xisaabtamaya saddex bilood kastaba waa laydinku soo kormeeray kormeer baa imaanahayo hool kale ma qabanahayan waxay qabanahayan keliya alaabtaas goobjoog ku yihiin alaabtaasay dabajoog ku yihiin alaabtaasi unbaa loo soo diray keliya wax kale ma fiirinayaan matoorada waxay fiirinayaan yaambada waxayse fiirinayan male sida qofku uga faa'iidaystay iyo dalaggii uu ku beertana sidoo kale asagana waa la qiimeynaya wasaaradda haddiinan idinku wax beeran wasaarad ma noqonayso hay-addiina wixii ay bixisay ma yeelanahayaan saameyn kuma yeelanahayaan bulshada haddiina idinku caabuuran. ugu dambeyn waxaa saxaafadda la hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha waraabka ee dowlad goboleedka Galmudug cabdullaahi cabdi siyaad. kolley waxa weye waxa wax laynii siinayana oo maanta agabkan laynkugu keenay waad garan kartaan waa wax adinku aad samaysateen adinka isxilqaamay intaasoo magaalo ayaa la soo dhaafsiiyey oo reer Galmudug degan yihiin. waxa aad mudnaanta u hesheen waa beeraha iyo wax soo saarka iyo waxyaaba aad muujiseen nin socda ayaa la taakulayaa maahana nin jiifa idina waxba gurigiisa ugu geyn mayso marka waa wax adinku aad mudan tihiin in layna siiyo kolley waana sii socod doontaa baahi inta kuma eka. waxaan rabaa inaan kugu celisho hal mar labaad maanta ninkii aan helin ee reer Xirdhagax leeya ee beer leh ee u baahan walaalkiisa helay hadul qaato iska samro beriyuu heli doonaa insha allahu tacaala marnaba marka kale ayay ka sii fiicanta wax imaanahay. Liban Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo. magaalada Hargeysana haddaan eegno shirkadda ganacsiga ee Aflax ee magaalada Hargeysa ayaa tababarkii saddexaad u samaysay shaqaalaha shirkaddeeda si ay si hufan ugu adeegaan ganacsatada ku xiran. Najiib Cabdi Weli ayaa warbixintan inoo haya. tababarkan oo ay si wada jira usoo qabanqaabiyeen shirkadda Aflax iyo kambaniga saliidaha keena ee Inog isla markaasna sanadkiiba ay hal mar qabsatay shirkadda Aflax oo wakiil uga ah kambaniga saliidaha keena Inog Somaliland ayaa waxaa sanadkani looga hadlayay qaabkii ay bulshadu uga faa'iidaysan lahayd saliidda baabuurta ee Inog ee uu keeno kambanigaasi. waxaana tababarkani ka soo qayb galay madaxda sare oo ka socota kambaniga saliidaha ee fadhigiisu yahay dalka Isutaga Imaaraadka Carabta ee Inog iyo weliba agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland guddoomiyaha rugta ganacsiga qaar ka mid a ganacsada Somaliland qaar ka mid a gawaadiidleyda isticmaasha saliiddaasi. waxaana ugu horeyn halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey guddoomiyaha shirkadda Aflax Xaamud Jaamac Maxamed oo wakiil u ah kambaniga Inog Somaliland.
oo runtii waxa weeye ragii aan dhalinayay maskaxda inoo ahaa ee Mr. Ranjan General Ranjan iyo Rajesh iyo Abdirsaq Afwaj aad iyo aad bay mahadsanihiin waqti dheer bay runtii inoo soo xureen safar dheer bay inoo soo galeen runtii waxa weeye hadii aan ku soo dhawaado dhurka waa tababarkeenii sanadlaha ahaa sanadii saddexaad buu imika socdaa إن شاء الله تعالى وأنا نصي سعودنا بإذن الله تعالى أفلح سيدا عن شيقي وتوبركي صدحات واحد شراء توبرك لو رنتي أيونوك إنه مرتقى ضي وشنيرا دي إنه يو شرعي قادي هاي ورنتي أبا صبورك الله قلين وقت ينوس أمحي وينوق قادين وينوس توبرين oo halkan maanta qaar inaga fadhiya iyagana insha Allah ta'ala kelmadooda ka oran lay ka oray halkan een insha Allah ta'ala tabarkaasi een Dubai ay ku qabato waa mid joogta ah sanadkii laba jeer bay Dubai ku qabtaan een inaga marba jeeraro nooga qayb galeen imi kara insha Allah ta'ala oo noos oraya oo sidii buu noogu socon doona geesta kale waxa iyaguna halkaasii hadal kooban oo mahadnaq ka soo jeediyay gudoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliland maxamed shukri yaagaasimaha guude ee wasaaradda macdanta iyo tamarta oo amaanay saliidani shirkadihii aroon ka bidaha gudida taakulaynta dadka abaaruhu ay saameeyeen aan dadkan u la xiriirnay runtii sida mas'uuliyadu ku jirto uga soo jawaabay qaraankoodii halka iyaga noogu keenay ayay ka mid ahaayeen dadaalkay sameeyeen iyo dadkay shaqaaleysiyeen runtii waxa uu ahaa waa arin fiirale muuqatana saliidan runtii ay soo bandhigeen taa waa isticmaashana waa aragteen waxa ugu muhiimsan waa isticmaalka saliidaas iyo sidii loo isticmaali lahaa taasoo haddii sidii loogu talagalo instructionka la idinsiiyo aad isticmaashana aad ku guuleysanaysaan gaadiidkeena iyo mashiinadeena ay ka faa'iideeyaan shirkadda Aflah oo ka mid ah shirkadaha ganacsi ee ka jira Soomaaliland ayaa waxa markii ugu horeysay u suurta gashay in ay Soomaaliland keenaan kambaniga Innok ee soo saara saliidaha baawurta Najib Abdulwali Abdixis Televisionka Caalamiga Universal magaalada Hargeysa dugsiga iqra la yiraahdo ee barashada diinta iyo xifdinta quraanka kariimka ah ee ku yaala magaalada Melbourne ee Soomaali badan ay degan tahay ee waddanka Australia ayaa waxa booqday Ibrahim Umar Bafe oo sheegaya in diinta ka soko dugsigaasi sidoo kale lagu barto afka iyo dhaqanka Soomaaliyeed waa kan Bafe wala tastawi alhasanatu wala sayyi'ah idfa' billati hiya ahsan فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم مدرسة إقرا إديكيشن سنتر أو كتا لمغالدة ملبون إي دلكن أستراليا أيا مانتا وحا لأبال مريي أردادا وحكبرتا دوكسيغا سي دوكسيغا حقيقة إقرا إديكيشن سنتر وحان فرناي سدح سانو مدلغة شوغو دوكسيغا وحكويا لحافدة سوماليدو أي أغبادن تهي أو أي aad iyo aad u degan yihiin dugsigu wuxuu ku socdaa xaqiiqatan si xawaare leh waqtigan bilownay iyo heerka hadda uu marayo waxa aad iyo aad ayay ardadu waxbarashadoodu u fiican tahay waxaan ku faanid karnaa in waqtiga yarka ayaan jirnay inuu yahay dugsiyaasha aan maaragtay filayno inuu ugu fiicnaado amaba uu yahayba haddeer dugsiga ugu fiican insha Allah ta'ala waxaan rajaynaynaa inaan soo saarno arday aad iyo aad maaragtay looga shaqeeyay oo dhinac walba kadisan madrasadan ayaa waxa ardada lagu baraa xifdinta quraanka kariimka duruusta islaamka iyo waliba luqada afka soomaaliga oo aan dugsiyada intooda badan lagu dhigin quraanka kasoo dugsiga waxaan ku kordhinay maadada afka soomaaliga oo de umada soomaaliyeed iyo maxaan ku raadaa mujtamaaca soomaaliga community-ga aad iyo aad muhiim ugu ah mujtamaacaadka kale ee meeshan ama community-yalka kale ee nala degan dalka qolo kasta afkooda ayay maaragtay wax ku ayay baraan way ku dadaalaan laakiin waxaad moodaa Soomaalidu inay xagga afkooda iyo dhaqankooda iyo ay maaragtay ay kulliidato ardada ayaa waxaa lagu deensiyay abaalmarino iyadoo ay gudoonsiinayeen waalidiinta ardadaasi dhashay oo isugu jiray lab iyo dhadig
قار كمدا والدين تايان لحد لي مركي دنبي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مقعي واحد داور سمي إسماعيل حسن. آدي آدبا نغفر حسن هاي برامج كان. أي نوق قبتين معلمينتو. المشن وحا أريد اكتاشن عرورة. رنتي آدي آدبي وحبرشلو في عمتها حق قرانكا حق الصوماليقا يو حق أخلاق دبا. مقعي قوان نظيفة. عيال با دوكسيقن إي ديكتا. aan waxan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa maamulka iyo gudiga dugsiga special abdikreen jazaakallahu khair oo jazaa waalidka la aantis dugsiga aanay tima socdeen waxana kamid ahay dadkii dugsiga aanay ka soo qaban qaabiyay hawshiisana wax ka wadeen oo hore u sii socdeen aad u jeel ah bismillaahir rahmaanir rahiim dugsiga aan arurtay adigata aan waa aad iyo aad baan u farxsanahay dugsiga hawshu soo socoto iyo wariye macallimiinta aad ugu mahadnaqayna oo naga ogolaaday inay ilmaha noogu daraan duruusaha luqadda Soomaaliga aan ku codsanay muddo hadda sanad laga joogo magacayga waxa la yiraahdaa Nasteexa Xareed waxa ii dhigta caruur wiilasheeda in ma sha Allah aadan ma aragtay ee Qur'aanka ay improvement u sameeyeen also maxa la dhahay afka Soomaaliga oo noo dheer dugsigeena markii hore wuxuu ahaan jiray Qur'aan kaliya hadda waxa weeyaan Soomaaliga lagu soo daro ilmihi aad ay u xiiseynayaan kasakow barashada diinta islaamka iyo xifdinta quraanka kariimka dugsigan waxa sidoo kale waan ku yahay barashada luqadda soomaaliga oo sanadkii la soo dhaafay lagu soo kordhiyay maalin maalmaha kamid ah ninkii uu isheen waaye wuxuu go'aansaday inuu sheego ibraahim umar baafe wararka universal galbeedka magaalada melbourne dalka australia magaalada hargeysa waxa lagu qabtay xaflad weyn oo kulan ah oo lagu soo bandhigay waxqabadka telefishin maxalli ah oo la yiraahdo bulsho tv kaasi oo in muddo ka shaqeynayay magaalada hargeysa waxana bulsho tv la sheegay markan inuu ka mid noqon doono telefishinada dunida oo dhan laga daawado ee dadka soomaaliyeed ay leeyihiin mas'uuliyiin iyo dad kale oo ganacsata ayaa ka qayb galay waxana warbixintaasi loo soo diray wariyaha magaalada hargeysa abdirashid abdullah munaasabadaadu ballaaran isla markaana ujeedkeedu ahaa TV-ga bulsho oo ku shaacinayay kuna soo bandhigayay inuu ka mid noqday TV-yada ku jira hawada maba caalamka laga daawado ayaa waxaa lagu qabtay maanta magaalada Hargeysa munaasabadaas oo ka soo qayb galay xubnaha ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliland madaxda ugu sarsareysa xisbiga mucaaradka u ciid garabka isbahaysiga xisbiga muxaafidka kulmiye iyo waliba marti sharaf kale oo aad u tirab ugu horeena waxa halkaas hadal ka soo jeediyay تفتراها قود اتي فيغا بلشو مصطفى الشيخ عمر يوزير كوحيقينك وزارة دا ورفع فينتا شكري حرير اسماعيل لنا حسياسة دا هاتيان بكيك لنا حسياسة دا وعمل جاهلا هاي مبرضو تلفيشن اهدى حالة معارض ايه محافظة دا بصمم ودمات ودى حقه بصدية وان كنا حنا واحد من مرنبا وقديك هو اللي قلت لنا حكاره و هنا حكاره هذا كان اللي قلنا ناطق طلب الله في واحد كان يقول لنا ساس كيسا سوق لك نحسي قال انه غربا ليوه يا بجرة ومهمة دي إيسا مبور ميدي سبوان خميرا إن وحن تعالى هاي إن هالك المركو هوري وهم بليهيو تي فيغا قالغا لغا بلشو أن وحن بليهيو دلالك السميهي iyo maxaa ku dhacday hawsha balaadhan ee maxaa ku dhacday uu soo kordhiyay oo ah in si international ah u galo hawada in aad iyo aad ayaan u soo dhaweynayna waan ku hambalyeynayna hadii aan nahay wasaaradda warfaafinta aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in maxaa ku dhacday kaalintaasi uu buuxiyay sidoo kale munaasabadaasi waxaa la koobkooban ka soo jeediyay mas'uuliyiintii kale ee ka soo qayb gashay munaasabadaasi een waxa xafladan lagu daafuriyo balaarista TV-gan aad iyo aad baan ugu faraxsan ka soo qayb galo inagu hadan reer Soomaaliland nahay TV Soomaaliya la teenaga ugu horeeyay een bulshada waxaan u sheegay bulsho sumcad aan baa leedahay marka tirada telefishinada soo kordhiyay iyo jiraaydkiyo laakiin tayadiina ha lagu daro waan ku bogaadinayaa runtii bulsho TV durba waxaan ku arag kuwa kale ayaan ku arkay quality-ga picture-ka sawirka uu ka duwayaa runtii kadib marka ugu horeysa runtii waxaan u hambalyeynayaa TV-ga bulsho TV horumarka uu sameeyay ee shaqadii awl ma u hayay saxaafadda bulsho
local bay ahaayeen in badan bay sidaa uu sheegay gudoomiyaha socho ay soo jireen goor uu daalaya xiqiya xaqiiqo waxa ninkii dadaalaa inuu ka mid noqon karayo kuwa lagu dayo Cabdirashiid Cabdi Wahaab Hussein Universal TV Isbitaalka guud ee magaalada Baydhabo Janaay ayaa waxa la gaarsiiyay lacag deeq ah oo ay ku deeqeen haweenka reer Baydhabo ee ku nool waddanka Canada. Isbitaalka ayaa waxa la sheegayaa inay ku jiraan bukaanno qaba dhaawacyo kala duwan oo ay ka mid yihiin dadkii ku dhaawacmay qaraxyada magaalada Baydhabo. Muxuudin Xusni ayaa warbixintan inoo diyaariyay. Iyadoo isbitaalka weyn ee gobolka Baay ay ku jiraan bukaanno kala duwan oo qaar ka mid ah qaraxyadii hore uga dhacay Baydhabo waxyeelo ugu soo gaarday ayaa waxa la gaarsiiyay deeq lacag ah oo ay soo dhiibeen haweenka Koonfur Galbeed ee ku dhaqan magaalada Toronto ee dalka Canada. Lacagtan oo gaaraysa ku dhawaad $3,000 Mareykanka ayaa waxa loo soo marsiiyay bukaanada Bintow Sharif Sheego oo ka mid ah hooyooyinka sida weyn looga yaqaan magaalada Baydhabo. Bukaanadan oo qaarkood ka muuqatay dhibaato xoogan ayaa waxa ku jiray haween, caruur iyo dad kuwa oo xanuuno kala duwan qaba. Qaar ka mid ah rasaas iyo qaraxyo Baydhabo ka dhacay ayay dhibaato ka soo gaadhay. Maana Maxamed Nuur oo ka mid ah hooyooyinka daaqda isbitaalka soo gaarsiiyay ayaa ka hadashay goobta. Haddana wali lana gabro isan siin lamid ee qaybo shal gadiisan ee meel erays caalamka ku noolan ama dalka roogan mise dibadda roogan in isan dadkiin ku damqatan lan walba geeg dad iyo walan qoobade ma ee baahi oo meel erays hal maalin wala hadhiibi daboolas beesudun oo tiradii ahayti dollar ahaan 2700 markii uu nakaasha ku weelnina tan isan argaasan 2.2 million isiyeed 800 kun waa dadki shireedii uu ku faananno etin dadka oo meel erays dhirgelinta uu ku haysto etin bilaanta digil imirufli geeg bilaan oo Koonfur Galbeed ku jeed bilaan la yaraysado kormay waayo wala iyo geeg wadanka uu qobadeen walan qobadi magal ee majara agaasimaha isbitaalka magaalada Cabdi Fitaax Ibrahim Haashi ayaa ka mahadceliyay deeqda lacagta ee bukaanada ay soo gaarsiyeen haweenka Koonfur Galbeed ee ku dhaqan magaalada Toronto isbitaalka aad u jeedaan waqti xaadirkan waxa jiifo tiro gaaraysa 100 iyo wax la jiro waxaan rabnaa tiradaas oo dhan inaan wada gaarsino cid iyadoona aan laga tageynin mar labaad mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa gudiga oo markaas hooyooyinka ay hoggaaminayso maama Binto oo isla markaasna hoggaanka ay u wadaan isla markaasna si wanaagsan ay nagu soo gaarsiyeen maamulka isbitaalka lacagtan anagana waxaan rabnaa si wanaagsan oo alaab si ah lacagti loo bixiyo bukaanadana loo siiyo si maanta ay caanahooda iyo waxooda markaas ay ugu qabsadaan Muxuudin Xusni TV ga Universal magaalada Baydhabo waa tahay qiyaaray gudahan warkii oo aad xilligan kala socoteen TV ga Universal ayaa inta ku dhann intaynu markale isarki doonaa hadduu Allah wada badan leeyo galaado waayaan la Xuseen Cabdi oo ku dhaafaya nabadgelyo